kulankii u dambeeyay ee u dhaxeeyay Masar Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ee la xiriiray biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso wabiga Niil ayaa fursadii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka. Waxaa sidaasi lagu sheegay bayaan ay maalintii Axaddii soo saartay dowladda dalka Masar. Kulankan ayaana isniinta maanta kusoo gabagaboobay magaalada Kinshasa. Wadaxaajoodyadani waxay ka dhigan yihiin fursadihii ugu dambeeyay ay tahay in saddexdan dal ay ka faa'iidaystaan si ay uga heshiiyaan arrinta wabiga Niil. Ka hor xilliga daadadka ayaa lagu yidhi bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Toddobaadkii tegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Casiisi ayaa sheegay ay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho uu saameeyo biyo xireenka. Ma jirto cid hal dhibic oo ka mid a biyaha dalka Masar qaadan karta, cid kasta oo doonaysaanaha isku daydo, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Casiisi. Suudaan ayaa waxaa hadda xiisad kale oo dhinaca xuduudda ahi ay kala dhaxaysaa dalka Itoobiya, taasoo salka ku haysa dhulbeereedka Alfaqsha, waxaana sabtidii dhoolatus wadajira sameeyey dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan. Hadalka cusub ee kasoo baxay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Casiisi ayaa cabsi ku abuuray guud ahaanba mandaqada, taas oo looga shaki qabo inay sababi karto dagaalo sokeeye. Waxaana taxliiliyayaasha siyaasaddu ay rumaysan yihiin in haddii wadahadalkaasi uu guuldarro kusoo dhammaado ay sababi karto dagaalo ka dhaca guud ahaanba gobolka. Xariir ku sar telefishinka Star.